abaabulku ugu xoognaa oo ay wadaan xubnaha mucaaradka isla markaana ay ugu diyaar garoobayaan barnaamijka jimcaha oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo dawladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay daljirka daasoon waxaan idin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay barnaamijka ay qorsheynayaan mucaaradka iyo sida uu qabsoomi doono wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya danjir James Swan oo xaalad halis ah ka muujiyay marxaladda kala guurka ah ee dalka Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa qodobad uu u jeediyay golaha amniga qaramada midoobay James Swan qodobada kale ee saakay wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Mareykanka oo digniintii ugu darnayd uguna adkeed u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan idin soo gudbin doonaa hadaba digniintan sida uu uga jawaabayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada kale waxa ka mid noqon doona hoggaamiyasha ee midowga murashaxiinta oo si kulul u weeraray General Indhacade oo isagu sheegay inuu difaaci doono golaha midowga murashaxiinta hadaba waxaan idin soo gudbin doonaa khilaafka cusub ee ka dhex urtay General Indhacade iyo waliba sidoo kale midowga murashaxiinta iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo si kulul u weeraray madaxweyne Farmaajo qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay fadlan haddii aad inagu cusubtay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino mahadsanidiin waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo ku saabsan barnaamijka ay ku dhawaaqeen mar kale ee midowga murashaxiinta mucaaradka kaasi oo la filayo in jimcaha soo socda uu ka qabsoomo fagaaraha daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho barnaamijkan ayaa waxa ku dhawaaqay hoggaanka midowga murashaxiinta waxayna sheegeen in aysan joojin doonin dibadbaxyada isla markaana jimcaha ay qaban doonaan barnaamij kale oo weyn oo ay ku qabsanayaan daljirka daasoon jimcaha taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka abaabulkii ugu dambeeyay ayaa laga dareemayaa magaalada caasimada Muqdisho xisbiga UPD ee uu hoggaamiyay madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasii koobka dadka sida aadka ah ee ugu ololeynaya ama xisbiyada ugu ololeynaya dibadbaxa ee la filayo in jimcaha soo socda uu ka qabsoomo fagaaraha daljirka daasoon ee Muqdisho dhinaca kale dawladda Soomaaliya markii ay ka warheshay in mucaaradka ay ku dhawaaqeen in dibadbaxyo ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho gaar ahaan fagaaraha daljirka daasoon waxaa halkaasi la soo dhoobay ciidamada u fara badan kuwaasi oo isla markiiba la wareegay halkaasi si aysan uga soo hormarin murashaxiinta mucaaradka ah iyo waliba sidoo kale abaabulkooda ku saabsan inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada caasimada Muqdisho dadka ayaa ka dhursugaya waxa dhici doona jimcaha soo socda iyadoo la xasuusto wixii dhacay jimcihii la soo dhaafay oo la xabadeeyay murashaxiin mudaharaad dhigayay sidoo kalena la weeraray hotel ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dadka ayaan isweydiinaya oo si weyn ula soconaya waxa dibadbaxan uu markaas ku dambeyn doono maadaama kii hore uu fashil ku soo dhamaaday dhinaca kale danjire James Swan ayaa waxa uu xaalad halis ah ka muujiyay arrimaha Soomaaliya ka soconaya ee doorashooyinka la isku khilaafsan yahay ergay gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ambassador James Swan ayaa sheegay in xiisadda siyaasadda ee si cakirmeysa ee Soomaaliya ay halis ku tahay hormarkii laga sameeyay dib u dhiska hanaanka dawladeed ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga ee dalka James Swan waxa uu markaas walaac ka muujiyay iska horimaadka xeeladaha cadaadiska iyo kuwa awooda ku dhisan oo uu sheegay in ay halis ku tahay xaaladda waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiska la gaaray 17-kii September uu yahay kan ugu haboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta iyo hoggaamiyasha Soomaalida in ay markaasi iyagu si daacad ah waajibaadkooda u gutaan isla markaana loogu soo noqdo sidii dalka loo jiheyn lahaa isla markaana doorasho uu aadi lahaa waxa uu sheegay in loolanka afka uu markaasi sii saaidayo isla markaana dhacdadii 19-kii February ay carqaladeysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhameystiri lahaa heshiiskii 17-kii September waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo beeri lahaayeen wadahadallada waxa uu ku celiyay inaysan aqbalaynin doorashooyin qabyo ah kuwaasi oo isgarbarbar socda iyo kuwo markaasi si gaar ah u qabsooma waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan wakiilka markaasi Mareykanka hadii aynu feerino isaguna waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan hoggaamiyasha Soomaalida inay ka faa'iideystaan fursadaha ayna taasi tahay tan ugu degdeg badan in ay nabadda markaasi ku hormarinayaan waxa uu sheegay
إن هو بنتي الآن تكتاعن دور شدة أي دب ودعون كنا قطعي وده هذا الذي قرن وكل كمريكان كأي سدوا كل شيء جاي إن شقاقين كذا عي ودن كمقدسة أيه أن تسأل إن وجود بيجي إن أي مركزي كإيمان كرتوا حالس إن ودن كود دجن إن شاء الله آن قالوا وحوش شيء جاي إن مريكان كو أي كسهر جدًا إجعن كهذا الكاب waxa ugu baaqay dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay markaasii qaadaan talaabooyin degdeg ah oo la xiriira sidii heshiis lagu gaar lahaa arrimaha doorashooyinka dalka sidoo kale waxa uu sheegay in hadii ay sii socdaan arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan ay xaaladu noqon karto mid halis ah waxaana Mareykanka uu digniin adag u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uga digay in dalka markaasii loo horseedo qalalaase iyo fowdo waxa uu dhinaca kale markaasii Mareykanka sheegay in al-shabaab ay wali halis ku tahay amniga Soomaaliya waxaana uu shaaciyay in saddex ka mid ah hoggaamiyasha al-shabaab ay soo jeediyeen in ay ku darayaan liiska cunqabateynta qaramada midoobay saddexdaasi oo kala ah Abuukar Cali Aadan Macalin Ayman iyo Mahad Karatay soo jeedinta Mareykanka iyo Soomaaliya ee ah in saddexdaasi lagu daro liiska cunqabateynta ayaa u baahan inay ogolaadaan dhammaan xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay waxayna ka dhigan tahay in aysan safri karin iyo in la xayirayo hantidooda hadii markaasi la isku raaco waa xagaag wararka kale hadii aynu fiirino saakay midigu murashaxiinta ayaa waxay go'aan ka soo saareen hadalkii General Indha Cad ka soo yeeray dhawaan gudoomiyaha golaha midigu murashaxiinta Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo markaasi shir jiraayay shalayto ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan rabshadihii ka dhashay barnaamijyada ay calaamiyeen toddobaadkii hore Sheikh Sharif ayaa sheegay in aysan jirin cid ay u wakiishaan ka hadalka aragtidooda isla markaana aan dhigooda loo banaysan karin hadalka soo yeeray qof aan ka tirsanayn golahooda oo uu la jeeday General Indha Cad oo isagu sheegay in uu difaaci doono midka murashaxiinta hadalkan ayaa u muuqda mid oo golahu isaga fogeynayo hadal ee habeenkii jimcihii la soo dhaafay inta aysan rabshaduhu bilaaban oo taalada daljirka ka sheegay General Indha Cad oo tilmaamay in dalka aysan ka jirin wax dowlad ah oo farmaajo iyo wasiiradu yihiin madax hore hadalka General Indha Cad waxaa dhibsaday madaxda ee waqtigu ka dhamaaday ee dowladda Soomaaliya waxaana fagaaraha ee markaasii ugu jawaabay iyaga oo wax lagu xumaado ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha iyo wasiir korfaafinta madaxweynayaashii hore ee dalka gaar ahaan Sheikh Sharif ayaa markala shaaciyay in maalinta Jimcaha ay soo socoto ay qaban doonaan barnaamij kale oo ka dhici doona isla goobtii loo diiday ee fagaaraha daljirka daahsoon waxa uu sheegay in barnaamijkaasi uu fure u yahay aananka dimuqraadiyadda dalka iyo midda doorashooyinka Soomaaliya xilligan la joogo Sheikh Sharif waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dawladda federaalka aysan wali garowshiyo ka bixin isoristaagii ay ku sameysay barnaamijkii nabadeed ee dadka reer Muqdisho ay sameen lahaayeen toddobaadkii hore kaasi oo uu sheegay in dad lagu dilay kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo ciidamadu ay halkaasi dhibaato ka geysteen sidoo kale Sheikh Sharif ayaa sheegay in aysan jirin cid ay wakiil uga yihiin barnaamijyada ay abaabulayaan iyo dadaalka ay ugu jiraan in dalka ay markaasi ka qabsoomto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah sidoo kale Sheikh Sharif ayaa sheegay in golaha midigu murashaxiinta ay aad uga mahad celinayaan madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland oo uu sheegay in qatar badan oo dhanka hoggaanka ah ay u iftiimiyeen ummadda Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaradka ah mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed gabagabada ayaa isla soo gaarnay ugu dambeyn wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu weerar markaasi ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdiraxmaan Caynte ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dib u xasuusiyay in 4 sano ka hor maanta oo kale loo caleema saaray kursiga uu maanta ka degilayahay ee uu ku dhagan yahay waxa uu sheegay in qaabkii xilligaas xilka loogu wareejiyay Farmaajo uu ahaa mid muujinaya dib u soo kabashada Soomaaliya iyo hanaqaadka nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dalkeena balse ay nasiib darro tahay inuu madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday inuu hareer maro arrintaasi Cabdiraxmaan Caynte waxa uu Farmaajo ku tilmaamay mid kursi jacaylku kala qiimo batay ee badqabka dalka iyo dadka maadaama uu xaalad xasaasiya marayo dalka iyadoo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo markaasi looga gudbayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iminka ay wajahayso marka loo fiiriyo arrimaha doorashooyinka
هذا ما كل دوان اللوتشي ذن يو مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا وحيين كو مركز إسوساتر يا يدو سياسيين تي هرة يو ضد حلال كسوق بتي سوماليا أي مركز سئاد أول ليلة يان مدحوين فرماجو أول أول ليلة يو إنه يهاي سو ميد مركز كرسي آدو تشعل اسمه هانتا عندون يعني إن ذلك دورشو أي كرد عدو وسدا أي ضد كقار أركتيدو ده يفكر كود مركز أسوأ بندق يان.